fadlan hadaba intayna barnaamijka horoosii gali waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirado jaliska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joog aad u hesho haddii aad horow tiri ama aad u samaysay waad ku mahadsan tahay fadlan hadaad nagu cusub tahay mar labaad subscribe dhe jaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina sheer garee la yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee kasoo yeeray mudane shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya oo ahaa hadal filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda soomaaliyeed kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore shariif sheekh axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magiciisa iyo sharafkiisa kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore dowladda soomaaliyeed madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa hor socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada badqabka iyo amniga guud ee dalka ummadda soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka soomaaliyeed